شر بان هايستا ان دونك وحا هادانا دعدي ان ديبا ديبو شلاي تول لاي سو ساري الابتي بو اي سو دادي اقل كي بو قفل كو دجيي بيرتا كبها ما داركتي ايو الى دعي بحال كان بيها لغو ديريو الى دعي نعم سي نعم نين انو لدغا لامي ما هنا ميمسي باقسي كي ناك بو لدغا لامي او اونك حتى اسلانتي سي هيد اسمات اورانين واغرا سامعين واقرتي هادانا واحد عادي محل إلى هذا تطكي طريقي إن ريركي أقل كي لسلق لي أيام كور ألعبت إيه حريا نو بكيرو محرين يسين أوكي إكزاكت مو طريقي ما نصو بحي أني جيو أويا يا المها ما كور ونيس مران سعيدو أو أديو نيس ريفرس ما دوجو جويا إن كان ير أو بقول كدولار أبيه جرمك أو بصوت ديرو يو إن أني قدلي هادات جانو قادي بانكوري أني جي إبدل بو إن كي جانو مقادي كريسي بانكوري هادان افكا فرطان كور هل كابا لغو كو يمن الله بقبيل بالا كلا نقل لكن انا حمان مرة بان كورا فرطا قبيل بانا كسو تشيدا بقل واقرتي دولار انا كاير لو صدرو اكتر مركو غا صدرو يقود ولا الاك سو قبل لما تيد موقال خصود وبتاي اي صومالي ودن كقل قشين اي صو هذا الشيء ايو انا وانكو برا يا صور كيغا هل كدن بيا لسكا قاد مجي علي سكا قاد انا يجيبا كورا وكا قاري يا صورك وكا قاري يا صورك هذا كا قاري لكن سؤال ما كوي ديني ما هو كشي ولا لما سيارة بقولها exactement c'est bon c'est bon اوكي واحد كوي ديني قبل هبر قدر أتوه سرورة لكن ما هدي نكي وكد لي سومالي ده أيه كو عاون إسا هذا قرر من نوقف بعد تأسيس سومالي ده أيه كو عاوز لو قرر okay بيستعجو سير لقاعد كحية هرجيسة ماشان وكد ليه هرتو هرتو مركو هريسة هرتو مع السلامة يا سومالي محمد ملك استيجوكتو adiga na walaalkay waan ku salaamayaa waan ka xumahay maanta boqol jeer baan ku daawan jiray maanta muuqaalkayga laga hadlo waan ka xumahay laakiin dib iyo qabsatayn baan muuqaalkaaga dareen buu nagaliyay walaal Soomaa sawirka hadda ka qaadaya ka hadal ku soco sawir korta ka qaad caloosha ay xanuun ku soco waa ka qaada sawirka ku soco okay ahsan okay filistan ay hoona anigu eeg gabar waxaan ahay Soomaaliyeeda gaar gabar waxaan ahay hawiyo habar gidro saruura إن هاويو مالو جوغان مان أركين بخسي كي تلفزيون كمان داون مقل مبان مقلي أنو غوية دبا عيسى وغوح دبا أوري جديو ري ونونو ري عداوة أنو جبوتي فان كودا شي واحد قرتي ماها صح إن كدي بوحد هو يدي إيري أبتيجيد وهابر وجبرو أبكر أولا أبو صالح بابا هو يدي نبتيجيد روما واني غلفتكي قمانت دي إن قعانتا ويجيستي يعق جبلين تاماه ودن كاني غابا كغبادن بحدي سالو إيغو كودي وانغرتي كدي بو حد عدي ان سمرونا اني غري ايي بي يهن ريرون ري فرح نور هويه دي بي ريمعو يهن او حاسو دو وان كسو جيدا سببتان اسو هادلي مانتا شو شاميدا سو غلينا وحي تهي اني غا عبسي ويقليي حتى عددكي ويميكا حالي تولا سو دوبا ودنبان اني غو هيا وان كدليا مانو سعد موسى او هابرا ولا او به غو بقى oo ree cali iyo sideed hargeysa dhexdeeda ugu dhaxnaan ugu dhaxadasha codadkii oo dhan waan ku soo diraya anu horta taasa cabsida ay gelisay waan gartay waan gartay kadib waxa dhacday aniga abtigay baa imheeriyay abtigay baa bixiyay wadanka warqadan ku jooga abtigay baa ay keenay meher xalaal la igu meheriyay miskiid baa la igu meheriyay sharci aan haystaa donk waxa hadana dhacday diba dibu shalay tool la ii soo saaray alaabtii buu ii soo daadiyay aqalkii buu qufl ku dhajiyay birta kabaha maad aragtay ayuu ila dhacay bahalkan biyaha lagu diiriyo ila dhacay nacam si nacam nin inu la dagaalamay maahin mimsi baqsi kii naag buu la dagaalamay oo onka xataa islaantiisii ahayd ismaad oranin waa garan samayn waa gartay hadana waxa dhacday maxaa la yiraahdaa dadkii dariiqi in reerkii aqalka laysla gelayay ayaan kuur alaabta iyo xareya noogu kayru ma xareynaysiin okay exact mo dariiqi baan u soo baxay anigii oo ooyaya ilmaha maan kuur waa nin samaroon siciido oo aad iyo nisoo reewers ma dhugo gooya inaan kan yar oo boqolka dollar aabihii jarmalka ugu soo dirayo in anigu dhalay haddaad gacan u qaadid baan kuuri aniga iba dilbo inaan kayga gacan uma qaadi karaysid baan kuuri haddaan afka furtaan kuur halkaa baa lagugu iman laba qabiil baa la kala noqon laakiin aan xumaan ma rabaan kuur afarta qabiil baana ka soo jeeda waa gartay dollar inaan kaayr loo soo diro
marka uga soo diro igu dilaya $15 isii $10 isii soo xad gartay ma aha marka anigu لكن maanta xumaanta oo dhan isaga iga soo saaray لكن هل بدك ها ويدينا أديكو قبل هبر كده راتاي ما تشبوتي لو ها تقول راتاي أوكي هذا ما واحد يقول ما حاجة بحي بعد سكور ستين المهنة ده شيء ويل كادو ده شيء واقع بالكي ما سمرون بقى أنيقو حاجة بيحي بأني ميد وحني ميد وحني ميد بشي لبات ليفانت كات كي يجيب أني ميد ها بشي لبات عفر لبات كي يجيب أني ميد بشي ستحات ليفانت كات كي يجينو ولي مهري ها أنا وصو حاجة بحي إكزاكت مو إمي اه كسديد حاجه بلوت بدي بني بس في جامعة كان جنرال استنى ويل كان ساعه سعد موسى ها حاجة بيحي بأني سكهرني اوكي وايد إنا كان يرنا هراي بان إنا كان يرنا هراي نو دلا سمرانو عادي يونيسو جرمال كتوغا إنا كان يرنا لسو حقا بحوا عورا تيجي عن كادلي كدب ناكتو ميشي مركي قرصتو ميشي دي جوكتون بو يلمو نالا جوغا أنيغا كو يريم حي هيدا إنا كان يجبوتو كمي علينا يو نحاقا نعون غلاي غا هاي دكتو اسكول بان كو داري نور الدين ليرادا بس با إيسو قادة يي مركا إنا كان يرسو مو دالين أنو لكن إساقا وحبا أمان دالين اه اوكي لما كان يساقي مساعد سقبتين مساعد سقبتين ويل كان يساقي دونك مساعد واحد سقبتين يسخبني دي ويل كيساق واحد يسخبني بشي سطحات الا جوس كمان نودي بس كي لايمك دي بس كي ما فرمي اه لايمك اوكي بشي سطحات صح واقرتك اوكي هذا هذا ما تشبوتي بقى تكون نقول الساعه هذا ميل امنيه ما كنت شرتها او النفط هذا اي كوبت بعدي كرت ما هذه عرفتي ودي بدك وصور لي جاي هذا يلا لا شوكتها قبيل قال لا شوكتها هذا وايو يا دتك كوريا كسو قال لي هذا من قال لي كسي وايو مثلا كوسو دوي غوري غوغا ما اسرع ما سعد موسى مسو قبيل قال horta waa wareer garxaj sareerkay mikaanno jooga laakiin shakada han ku wado han ku dhameystiro aniga markuu dibadda ninkani ii soo saaru alaabta ii soo tuuray beenaala markhaatigiisu fogeeya ededii macaan oo aabihii la dhalato dariiqa socoto xawaash sidato baqsikay shariimada ka imatay ayaa ooyintaydii iyo islaamihii ku soo weecday ku soo weecatay markaasay yeti baqsikay wajigiiga ma arkay niqaan bay sidatay markaas ugu tiri anu ededi baan ahay markaasan ku uri ededi aabihi la dhalataan ahay markaasan ku uri de anjuq baan ku arkay baxsi ki qof anjuq adarta waxba kama sheegi kareysin maalin qura hata adaragtay okay exact mo bay ugu tiri maxaa ku helay markaas islaamiga ka yiraahdo aqalkii buu ka soo qufisho waatay nantana ilmihi dibadi buu soo daadiyay macan ilmihi yareed hooyadii baan u tagana hooyadii baan ku uri waaba responsabil ka dhan uu ka amar qaato sariirtii iyo kabarkii iyo fadhigiiba iyada ismaamusho soo dooratay baan ku uri markaasaan ku uri anigu wuxuu hadalkuba ka kacay aniga ayaa alaabtan dooranaya aniga laygu qabaya anaa ku seexanaya hurdada say hooyada u doorata naya mmc com tv waxay hooyaday tiraada soconaysa ee adigu duus moobigeer cagadhigo kadib xumaantuna halkaasay ka bilaabatay edediiba waxaan ku uri hooyadii waxba ha u tagin hooyadii waaba brazilanka dhan ee xumaanta ma adarkaysa iyo tuyaro walaashiya waaba dadka dhan bay xumaanta wada edediiba alaabtii ii gurtay xaafadeediiba ii geysay adeerkii aabihii la dhashay iyo ededii ninkii qabay iyo aabihii hooyadii oo islaam qof weyn ahayd oo wallaahi dadka layskuma wada daro ya waaniga maantaba magan u ah ayaa ii soo wada baxay ninkiiba soo orday inuu gacan ii qaado isku dayay soo saaray buu raabiyooda sanan farxad ee jibuuti ka timid ya maxaad ka taqaantiin aniga baan ii keeno oo ii meheriyan yidhi soo tuura buu ku yidhi alaabteedana u soo saara anaga magan nootay bay ka yidhaahdeen waa gabar cawrada ma soo tuurayno mana soo saarayno qofka been lagama sheego waa ededii iyo adeerkii aabihii la dhashay iyo laba edooyinkii iyo mucoydii aabo ma soo saaraynay ka yidhahdeen anaga maga noote bax adu meem si halkii buu caaxay tamam tuuri hooyadaabaa ku soo diraysa adu oo wuxuu yidhi iyadoo nila joogtay aniga igu geyn garab caaxaysa waxay ka yidhahdeen awood may haysana iminka awood bay heshay marka intaabay ku caraf furfuranaysaa wariyaha gabadhan xaq iyo xaquuqdeeda dalka dhigaysaa iskaga bax anaa dhigaya buu yidhi hurdadana naags isaaqoo u dhiganta oo dhiiggaygan ku seexinaya oo igeydo gayaankayga uu iska baxay markuu saa iskaga baxay in yar kadib haddana uu nagu soo kadib markuu saa u baxay ayaan aniguna video iska soo duubay yaanu waan baqay waxaan isiri ninkan uu kugu soo noqnoqon intuu naftaada dili lahaa nasray uu kow kaaga siin lahaa madaxna baraf baa saa lay saarsaaro madaxu ii xanuunaya saasuu ii wada barbararay dhegtu ay qaraxsan tahay oo ayaan dhawid hooyadii dhakhtar bay geyso xuubkaa dilaacaa laga yidhi
hooyadii mar kasta way inaba sii xiranaysay. Reerka naagun baa wada u samir hooyo naagii hore waa la dili jiray. Meemsi aanu naagii hore miyi aanu inero katravan ka tooriski dhalatay ya 49-kii meel wax la isku dilana maan arkin. Soo had garatay maaha صح اوكي marka waxaad امسكوا واحد ايش هيك امسك شيء رايو كدلي ما حل مرق له كدلي حتى يمكن في اليوم اتوضب امسك هو رايو كدلي تري نو ماركا وا ماركي افراد تدك ديتكو تيك توك استعمالا ميم سي واي اركان ماركا ان قيريسان هاي يا ماركا كالي وان سو ديغي جيري وجيغيغا او ديلنا وان سو ديغي بينك ولي جاي مان اركن نينكو قبا بينك سيت كاغا قصب كو شيغدا يا بينك تليفون كاغا والله اسقبا ناكتا بيلون بالسيا تليفون كي سنينا تابتير وا كوغو حاران كاغا انو تابتنا وا حاران صدخدا هابيني ما هدو قف مسج فرسيس اي سو ديرو isagoo saidul taagana waxaan arkay dhiid ku soo uga dhacay war maxaa ku heelay ina nafta ku dhaafiyaan doonayay akhri message-kan waa sida iyo sida maahina wadi bedelaysa madaxweyne salaam alaykum walaashaa oksine ya wahyar hal su'aal aan doonayaa kaalay markii hore uu ku dili jiray ama dilitaankii hore maxaad u soo sheeg weyd oo hadda aad u soo video u soo duubisay Soomaali oo ka xanaaqeen ama dhiig ku kacay ama daahir aad tiri daahir waxaan doonayaa in aniga Jabuuti laygu celiyo markii hore ya caawiya markii hore uu ku dili jiray maxaa dilka u qalisay ilaa gabadha hadii mar la dilo hadii markii hore aad soo sheegay waa laga qaban lahaa imika maxaa ku galifay dilka inaad soo sheegtid haddaba mid baan kuu sheegayaa gabar kasta oo soomaaliyeed anba xaaladan aan soo maray way ila dareemi karaysaa oon ka baqsikay boogta anu aan taabanayo kuwa ila dareemayaa jiri karta sababta maanta aan u soo fadhiistay waxa weeyaan xurriyad maan haysan xurriyad maan haysan aan khadka ka googo'aya shaashada qaraaca gabadha gadhaxajis aad bay umaasan tahay xidigta gadhaxajis qof bay kaa sheegay inaad albaabka dibadda fadhidid ha fariisan sarakac dibadda ka kaco gudaha ku noqo weligee qolka aan deganaa kamaan dhex bixi jirin waayo imu ogolay inaan dibad arko maanta laakiin markaan dibadda u soo baxay haa wax kastaba waan sheegay oo wax kasta waan caddeeyey dadkoo dhanna iskuma xidhno isaaqana way i dhaleen waa dad duriyada waa dad xalaala kuwan aan maanta briiska la cunayo kuwa xalayto la isiixay kuwa cidooyinkiiyo i magangeliya waa isaaq baruur qurahaata dad ma wada saamayso hadday xabad baruura xumaatay dadka ma wada saamayso walaalkii macaanow adiguna walaalahaadh waxaan kuu sheegayaa wax aniga maanta dhib ii geystay ma jirto safaaraddaan tegayaa baasaboor baan sitaa naag reer jabuuti baan yahay tolkay way soo waceen oo hadda safiirkii baa isoo wacay maxay haydeen Jabuuti xildhibaankii waxay soo wacay hawiye qaasim baa isoo wacay xildhibaan qaasim baa isoo wacay qof kasta isoo wacay maanta safiirka ila soo hadlay maanta baaskii ma walwalayo maadaama maanta soo baxay onledi arkayna xanuunkaygii dhibtaygii waan sheegtay horeyna hooyadii wallaahi billaahi dhakhtar bay ii geysay xuubkaa dilaaca laga yidhi walaalkii oo jarmalka ka yimid wuxuu ka yidhi dhakhtar baan geenayna inanta raadiyo bal marinayna madaxayga dhuka kama qaadi karayo shalay markuu iigu darayna baraf baa saa laygu qaqabtay madaxaygu wada bararsan yahay meel la taabto male anu hadda isagaan ka cabanayaa cid kaloon ka cabanaya ma jirto markii labaad uu aqalka eddadii iigu soo noqdayna gabar baan ku idhi walaal inankii booliiskeed isdaqanteene saldhiga dhoolole agteeda iigu yeedh inankii markii laygu yeeray markii labaad uu yimidna inankii baa naga qabta oo yidhi war maanoo diraysitaad maxay haydeen inaad dagaalato naagta nagu agdishi doonaysaa duusma warya aqeed joogso ya markii saddexaadna waaban sugi kari waayo dhoweeyaan dalbaday waaban soo dhaqaaqay anigan hablaha u yimid okay waa yahay waad maasantahay sida dadku aad uga dhaadhicisay gabadh habar gidar oo saruura okay dadku waxay isweydiinayaan hadda wiilkii dhaawac aad ku gaarsiiyey dhakhtar mar tagtay si lagu eego dhibaatada aad qabtid mise waxaad leedahay Jabuuti marka aad tagtid ayaa dhakhtar caadiya geli doontaa isaga wiilkii hadda maad isqabtiin mise waxaad ka doonaysaa warqadda inaad kala tagtiin mise Richard kaleeda gurigaagii oo gurigaagaad wadanaysaa oo xaaladdan waxa lagu dhameeyaa si Soomaalinimo ama si qabiil oo kale wax rajo aanu aan ka leeyahay ma jirto dadkaygii baa imanaya imika dhakhtar ay igeysanaya qof kastaba qofkiisa daweysta dadkaygii baa dhakhtar ay igeysanaya xildhibaanadaydii dadkaygii baa imanaya imika dhakhtar la igeynaya wax rajoon ka damacsanaya ma jirto maanta aban layd arkayaa cadaab baan ku jiray inaan sacuudiga joogo iyo inaan maxay haydan wadan soomaali joogo waan kala garan lahaa
imikii haadana habarahay dadkaygii oo dhan ciisaan ka dhashay oo waxda baan ka dhashay ree unuuno ree cadaabo boos baan ka dhashay dad dadka ugu laandheereysan baan ka dhashay anu maanta cid aan ka baqayo anba cid aan weji ka doonayo ma jirto isaaqna waa dad nasaba iyakan la jooga iyag imikana waa laykaxeynaya adeeradii hawiyay imanayo safiiriya xildhibaano isku jiro dowladdii somaliland ba waxaan la wareegtay dakhtar baa lay geynayaa kadib waxaa lay geynayaa ninkan xaq iyo xaquuq iyo adduunkaygii baa layga qaadayaa warqadaydii oo cad baan ka qaadanayaa anuuna warqadaydii ka qaadan oo meher igu xidhan yahay maxaa isaaraya marajaan ka doonayaa ninkii no baksake jaqana fuud wax rajo oon ka doonayo ma jirto dadkaygii baan markaa iminka meemsin sugayaa oo ii imanayaa aad baad umahadsan tahay gabadha hal su-aal aan weydiinaya soomaalida ku daawanaysaa maxaad ka codsanaysaa ama qabiilkaagii ay ku jiraan ama qabiil kasta uu ku jiro soomaalida maxaad ka codsanaysaa hadalka ugu dambeeyey aniga xumaan inaan lay arki soomaali maxamed waxaan ka codsanayaa markii anigu aan cabsooday daahir cali soo waxaan u yidhi ha boqol baan arkayay daahir cali soo maxaad ku falaysaa maxay daahir cali soo lafba laftii jabtaa lagu kabaa daahir cali sow isagaa dumarkii caaya aniga hay caayo hadduu doono hud hayla galo wuxuu doono ha iga falo daahir cali sow anigaa dalbaday anuu dhiigeyga yahay dheecaanka iga yahay anigaa ciisena dalbado ree abtiga yihiin intay leekeysiyeen anaa isaaq dalbaday oo intaa remucoyda yihiin intaba anigaa dalbaday in aan u dhaxay iyo in kaleba intaba aniga qayladhaan dirsaday anaa wejigeygii soo furtay maadaamana cabsi ku jiray laakiin waani barayayaa waani barayayaa baruur qur ahaata dad looma wada saameeyo waa dad nasaba inta qof ee isoo wacaysay ee isaga ila caayeysay waayo waa intoodii weeyaan qof qur ahaata looma saameeyo bliis dadna dad inta ugu nasabsan haddii runta laysku sheego waa isaaq inta bili aadan ee ku nool meeshan sida jibuuti loogu nool yahay ankoni ay tahay ayay somalilandna u tahay aniga inta joogta inaa xumaan loo qaadin inaa waxba la saameyn inaa sheekadayda lasii wadwadin bliis aan bliis waxaa niga codsanaya